بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. داود يا الكسر الوادة ورك هبين التلفزيون كرئيس قد بدأت كل داون دون تانا وحاكم ده دولة دا أمريكا كأوشك تين الدقيمة يكفل سي جوبل كتبلا دحاء كل شح من كتر سن الشباب وزارة وح برشاد الدولة الفدرال كصومالية أوشك تي إن ديجان كستا أيجين يسوء امتحان كشهادة جاه السنة كان أيقاد يسد دولة دو رئيس الوزراء حكومة الفدرال كصومالية حمزة عبد بري أيام مقالة شام الشيخ إدل كمصر كيقيب قلي شير المدحات كاسم الله بنجيكا هرمرنت أفريكا ومانت كفر مي مقالة سي حيسا الدقال وكتاقن دولات كادق مدى ولوين قبل كشاب الله حوسي يدول قصو ورمي يوين حيسا الداسي يقول حيسا لو مليشي بيليد قد بداس يقوك لأو فافاسن يتكو داون دون تاور كيغي قصو لوادا و هجاك داود يا لسهر لعوركي بعد كده وتن دولة أمريكان كأي واحد أشكتي إن دو قيمة كفل سي جبل كجبل النحائي كده شيء حبنا كتر سند قلم ياش الشباب تلسكها والقل ك إذا مظ أمريكان كأي أفريقهم أي واحد أشجعين إن دو قيمة هنا قصارة كجرسين الشباب إسلام مركان اللي قفل يد جمدة تشيلب جبل كجبل النحائي تلسكها والقل ك إذا مظ أمريكان كأي أفريقهم أي شاعك قاضي إن يدو قيمة كدلين حبنا كتر صندق على مياشا على الشباب تولد مريكن كايا شكتين يدو قيمة هن رنك أركا كفوليين دق مدى تشيليب إيا قبل كتبادة نحي ورقرالة وكسو بحي تلسكا ليدن كمريكن كي أفريكوم إيا وحالقو شيقي إن هول قلكان للكا شدي دولد فدرال كصوماليا لغونا بيكسي حرومو أي كسوغنا إيان دق على مياشا على الشباب سيدا إي هادل كودغين وحانا اتلمامين ان دقينتان اي قساركو غارسيين الشباب قيمين هردعا ايا موچين ايسا انو سن قسارة تيرين سو غاري داد رياد لما شئ يدعو عبا ايا الويري واركا كسو بحي دولد دا مرايكن كا لنا عكالي ورباهين تا دولد دا صوماليا ايا باهيسي ان قيدا مدى قلب كسيدا اي دولد دا فدرال كا صوماليا او كاشان ايا صاحب دا باش عالم كا اي ورر كفوليين داق مدى تيليب اي قبل dagaalamayaasha al shabaab wararka ayaa intaas ku sii daraya in weerarkan lagu bartilmaameedsaday goobo gaar ah oo ay ku sugnayeen al shabaab waxaana ay sheegeen in qasaare xoogan isugu jira mid dhimasho iyo mid dhaawacba iyo burburka xarumo lagu geystay weerarkan sida lagu sheegay warbaahinta dawladda warka soo baxay duqeyntan ayaa waxay ku soo beegmaysaa xilli ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya ay hawlgalo ballaaran oo ka dhana dagaalamayaasha al shabaab ay ka wadaan qeyb badan oo ka mid ah gobolada dalka iyadoona ay jireen duqeymo dhanka cirka ah oo dawladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay inay ka caawiyeen dawladu ay ka mid tahay Mareykanka kuwaas oo qayb ka ah hawlgalada hawlgaladan ayaana ujeedkeedu yahay sidii al shabaab looga saari lahaa qeyb badan oo ka mid ah dalka oo ay ku sugan yihiin si gaar ah gobolada Jubbooyinka oo ay ku xoogan yihiin sidoo kale sheegashada guushan ee dawladda federaalka iyo Mareykanka ayaa waxay ku soo beegmaysaa xilli dhawaan dawladdu ay sheegtay inay bilaabi doonto wajiga labaad ee howlgalada ka dhanka Al-Shabaab kaasi oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu xaqiijiyay hase ahaatee haatan lagu jiro diyaar garowga bilaabida howlgaladaasi wajiga ka dhanka Al-Shabaab wajiga labaad ee howlgaladaasi kaas oo dawladdu ay sheegtay in wajigiisi koowaad guulo fara badan laga gaaray kana uu yahay mid ay doonayaan inay ku dhameystiraan sidii ay gacanta ugu dhigi lahaayeen deegaanada ku harsan gacanta Al-Shabaab. Wasaaradda Waxbarashada Dawladda Federaalka Soomaaliya ayaa shaac ka qaaday in deegaan kasta ay gaarsiinayso imtixaanka shahaadiga ah ee sanadkan ay dawladdu qaadayso. Faarax Sheekh Cabdiqaadir, wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, ayaa waxa uu sheegay inay ka go'an tahay in dawladdu ay geyso deegaan kasta imtixaanka, isla markaana waxa uu tilmaamay in sanadkan ay u fadhiisan doonaan arday ka badan 4,000 oo arday. Maalmahan oo dhan waxa aan ka joogi waayay oo aan ka fadhin waayay dadka iga soo wacaya deegaanada fogfog oo leh imtixaankii sanadkan, waxaan doonaynaa in dawladdu ay noogu keento deegaanka aan joogno. Marka deegaano tiro badan oo aan horaan la gaari jirinna waan gaarnay, kuwa hadda ay suuragalka noo noqon waysana insha Allah tacaala haddii Ilaahay yiraahdo sanadka soo socda ayaan gaarsiin doonaa. Waxaanu go'aan ku gaarnay meel kasta oo ay joogto 20 arday oo Soomaali ah oo imtixaanka xaq u leh inay galaan inaan imtixaanka gaarsiino. Sanadka dambena waxaan rajaynaynaa in tiradu intaa ka badan doonto
arday Soomaaliyeed meeshu joogan inaannu u baahan doonin inuu degmadiisa ka tago oo degmo kale uu aado si uu imtixaanka u galo laakiin inaan deegaanka iyo meesha uu degan yahay aan imtixaanka ugu geyn hadii Ilaahay yiraahdo in yar baan rabaa inaan ka sheego marka imtixaanka iyo ahmiyadiisa imtixaanku meel la isku ciqaabo maaha laakiin imtixaanku waa markhaati markhaatiguna إلهي سبحانه وتعالى وحأويري مرخاتك إلهي درتيس أفرا وأقيم الشهادة لله مرخاتي بيناله هو حرام دينتو حرام كيهي دنمدو حرام كيهي مركا وحا أنك مرخاتي كعينو إيه أرديقاني وحاو حق أوليهي إنو شهادة أسقاطو ماشا لغو تجابين كرا مرخاتي كعنقاس وامتحانك marka imtixaanka inuu hufnaado oo uu nidaamsanaado oo uu hagaagsanaado oo cadaalad uu ku dhaco waxa ay asaas u tahay marxaatiga aan bixineyno hadii imtixaanku amaanadiisu hagaag wayso shahaadadiisana sax ma noqonayso hadii shahaadadu sax noqon wayso ardaydeenu ma sii heli doonaan wax fursad oo waxbarashada ay hore ugu sii wataan ma sii heli doonaan يعني ولا توري دونا شهادة قرنك أوبحي أرضي ذا الصوماليات هذا وحقيقة تان شهادة قرنك أوبحيه ووزارة ذا وحبر شدة هداية تعلين صر أي بحسه وأدونك مركي تجان ملك استوى يكون تجان إن طلب في ريا سيستم ك لقى أركا شهادة لمبر كذي قفك إسكال كدي من الله قلنا إنه وحبر شدة سيوت لكن هذه أي دعوة inay muuqato adduunka ay u muuqato dawlad dawladaha kamid adduunka haday u muuqato in shahaadada Soomaaliya si musuqmaasuq ah lagu bixiyo ama imtixaanka lagu galo si musuqmaasuq ah waa la soo sheegaya adduunkan uu soo sheegaya albaabada oo dhan way soo xirmayaan marka arintu waa ka weyn tahay arday yar oo miskiina ama qaraabo ah ama xaafad joogo oo si un loogu fuutiyay oo fursad loo siiyay soo imtixaan ugu gudba arintu way ka weyntay amniga qarankeena ku xiran tahay aqoonsiga qarankeena ku xiran tahay mustaqbalkeena ku xiran tahay marka in arinta meesha sare laga fiiriyo meel hoose aanan laga fiirin waa amaano aniga hadda ma garanayo mar qaar waa isweydiya goor ma gaari doona inaan imtixaan kale ilaalin doonin وزارة وحبرشاد هذه آن هاي مرحلة بدنا سوا مرنا وحياها يوجد درنا وحياة كم هاي صدنا إيه أفرت أكون إيه أرضي إيه امتحان كجليس إن الله بيه مصادق تنفصل كي كوباد الدكسي قصرة كي لباد الدكسي قصرة كي صدحاد الدكسي قصرة كي أفراد الدكسي قصرة والإجابة تجي أنت سان على يالي هل الله بيه هل يقول الله أبتو يعني tiim aad u tiro badan oo wasaaradda ka tirsan ayaa 4 bilood la soo dhaafay u soo jeeday ardayga qansax dheere joogo in la soo hubiyo in lambarkiisa uu sax yahay magaciisa uu sax yahay roll number loo sameeyo sawirkiisa la hayo muuqaalkiisa uu haysan yahay darajadiisa sanadihii la soo dhaafo dhan u yahay taa markaan ka soo gudubnay waxaan u soo gudubnay imtixaanka la dajinaayo inuu yahay imtixaan مستواها لغا رابا امتحانك جوغو سي عدالتنا كوليسان إلا لسو غاري مركا ماشا هاد أدينك أدكلا قبستين ماشا أدينك لقبستين وحاوا امتحانك واديار قفكي قري لها واديار قوبتي الوغري لهاي واديار أمنيكي سيئي أمانة دي سياد أدينك مسؤول كتين وحاينو اسكو اغنى هاي امتحانكو وحل اسكد داليو oo qofka u dhahay saasa ku fiican iyo saasa ku fiican ma aha habraac qoran ayuu leeyahay siciddi ku xad gudubto oo wasaaradda waxbarashada ka tirsan ama ciddi kale mas'uuliyad kule looga la xisaabtamo dhammaan waxaan u maleynayaa saraakiisha warqada laga saxiixay mas'uuliyad lama saxiixin qof kasta oo sarkaale warqada laga saxiixay qof kasta oo imtixaanka shaqo kule laga bilaabo kuwa soo hubinaya magacyada ardayda iyo liiska imtixaanka galaayo warqada laga saxiixay kuwa imtixaanka dajinaya ballan qaada laga saxiixay
كو امتحانك دابعاي بلنقادة لغا سيح كو امتحانك حرينايو بلنقادة لغا سيح كو امتحانك قادايو يكو سوهو بنا يكو سوء علينايو يقفك مركو قلن نفتي سأرضي كل مسكستو حبال لغا سيح انتا وحاوا إني نوسه لناتو هدي أي دعاد إني ميل وحكا خلدامين عدة ماشاس وحكا خلدانتي إن لأغان دونو هدي إلهي را وحان رجينا يا تليها وحاقو شاقي إن دد لو محكمة دين دونو أنك وحان بلن قادينا إن شاء الله تعالى إن دد بدن لو أبال مرين دونو إن دد بدن لو أبال مرين دونو هوش مرك أي صور دماتو حب سميدة إيه هفنانتا أي هوش لاده رئيس الوزراء حكومة فدرالك الصومالي وفدي وهقامين يو أيا قاري دالك مصر حل هالكاسي أي كي غيب قلين شير مهم شير مدحيت كان وكاقب قلي يو رئيس الوزراء أيا وحا دي رد لغو صاري اسكو دبريتك غنع سيادة قار كلولي يهي رئيس الوزراء حكومة فدرالك الصومالي حمزة عبد بري أيا مقالة دا شام الشيق أي دالك مصر كي غيب قلي شير مدحيت كاسم الله أي بانقيقا هرمرنت أفريكا ومانت كفر ماي مقالة ذا سي شيركان او اي كيقيب قليان مدح كسو عتاق رد افريكا اياو حسنت كان دي رد لغو صار ايا اسكو دبريد كمال قلنت قناعسي اي قار كلولي يهي سي دور مهم اي وقاتان دادا لدا وحلوغا قبان ايو سامين تي اسبدل كاملادا رئيس الوزارها ايا مدح ذا افريكا كلاها ليا دود علميات كا كساب سان عقبضها قارد افريكا كهيستا قاب نسميت كا نقالها الدوم كا ايو دور كا بنجيكا هرمرنت عالميقة اي قيب اوغان نقون كران حالوارا او لو هلو نباتوين كا اي سوو جها افريكا شيركان او كاقب غلي رئيس الوزاري حمزة عبد بري ايا وحا او كسو اليا حلي حكومة دا فدرالكا صوماليا اي مدوين كي دنبي دردر قلينيسي هولها كو ادن دنكا نقالها دالكا ايوض او سيدو كلي دولدو اي كاقب قادتي دنكا سيدي لو هرمرن لها نقالها قارد افريكا دولد ayaana sheegtay in ay ku dadaaliso dhanka shaqo abuurka dhalinyarada iyo kobcinta dhaqaalaha xisad dagaal ayaa ka taagan duleedka degmada Walaweyn ee gobolka Shabeelle Hoose xisadan dagaal ayaa waxa lagu soo warramayaa in ay u dhaxayso laba milishiya beeleed oo halkaasii wada daga sida warkaan ku faahfaahinayo Umar Taatiko وررك اللقاء هلايجا قبل كشف اللذو سايا الشيقية ان دقمدا واللوين اي ماان تكتاقان تا عيساد دقالو دا حي سلام اللي شبيرد او دقا هالكاس عيساد دقالادي اي اكسو عصبانان ايسا واللوين ايا وحاسي وين لوغ دريم ايا دولايد كد دقمدا يدو اللبادا دينا عاي ودان دقيقة اسكو سوهجي دا arintan ayaa daba socota dagaal bilowgay todobaadkan ka dhacay deegaanka Yaqbare weyn oo ay ku dhinteen dad gaaraya 10 ruux isla markaana ay ku dhaawacmeen tiro intaas ka badan wararka ayaa intaas ku daraya in ay jirto cabsi laga qabo inuu maanta mar kale qarxad dagaal u dhaxeeyo labada maleeshiya beeleed oo la soo warinayo inay soo fadhiyaan dagaal beeleedkan ayaa asalka ku haya Muran Dhuleed oo la sheegay inuu soo jiitamay 6 sano ee la soo dhaafay kaasoo hadda sababay inay dagaalamaan labada dhinac sidoo kale ma jirto cid kale dhaxgashay labada dhinac taasi oo uga sii daraysa xaaladda colaadeed ee ka jirta degmada Walaweyn ee gobolka Shabeelle Hoose maleeshiya beeleedkan ayaa tiraba dhowr jeer hore ku dagaalamay deegaanka hoostaga degmada Walaweyn ee gobolka Shabeelle Hoose ilaa haddana ma jiro wax waawaan oo maamulka uu ka galay xisadda colaadeed ee halkaas ka taagan si kastaba Walaweyn ayaa waxa muddooyinkii dambe ku soo laabanaya weerarada hubaysan iyo dagaal beeleyda kuwaas oo khasaare badan ka soo gaaray dadka rayidka waa sidee nolosha dhalinyarada ku shaqeysata xifrada kamarada wariyaha Cabdiqaadir Akiil ayaa warbixintan ka diyaariyay lana kulmay dhalinyaro iyagu abuurtay xirfad gaar ah oo ay noloshooda ka dabaraan halkan aan ku sugannahay waa beerta Banaadir degmada Hodan ee gobolka Banaadir gayartina daawanaysay maanta halkan uma aan soo gaaray inaan sawir ku galno ama aan ku dalxiisno waqtiyadeen nasashadan aan ku qaadano balse waxaan maanta halkan u soo gaarnay inaan qaar ka mid ah dhalinyarada iyaga abuurtay xirfada gaarka ah gaar ahaan kaamirada ku shaqeeyo oo iyaga iskood u shaqeysta inaan warbixin idin kaga soo tabino hadaba qaar kood aan la kulanay ayaa waxa ay inoo sheegeen in ay sawir ka qaadaan dadka goobtan u soo gaaro habka dalxiis ahaanta ah isla markaasina ay ka qaadaan khidmad yar oo ay noloshooda ku maareeyaan qaar kood aanu magrafoonka la xaqaadna ayaa waxa ay nala wadaageen waqtiga ay ku soo biireen shaqadani ay abuurteen
وحيابيه أي كلا كل من إياه كيسس كوع قبض بدنا أنت أي هوش يعني كجرين أياركين إنه هرين هذا مقع وكبل هذا مقع إيجارته محمد قدر لكن مقع بالشدة إتقان فبراير واي فبراير مقع عجيبة واي محقوق بها مقع فبراير وح يوبه حي مركان هاي عيال حافظت كا أو أنا كاميرين تانا كارسيو كلين أو عيال حافظة كمدة هاي يعني يركم ده عيال حافظة يبي أو مقع حافظة أتكلت مدة واي فبرايو هدر انا كلها هو اوغشا ميم اسمع مخدره اوغشا ان لبدو اسكميد واي لكن انا واحد واحد عاد سي حسين من كودي ابي يبخيان محمد قدر عاد سي حسيا لكن ما انا كسي ويناده ما شاء الله ان محمد قدر وكسو دوينا انا ناس تانا سيده نو شيك فبرايو ان وقتي ووريسي هوشان اد كسو بيرتي او ان حرفه اسكا او شقيستو كاميرا وقتي هي حسوستاده والله وحي هي 2018 كي ان سو غلاي واكرتي واكا وح او قويسك او ادكي دراعي سميا جري او ابي اما هويه او اما ادير اما ابتي او حرفدان له كدبن سداس ليه كرا اي محمد قدر ارنكي ريركي واسنا حرفدي وكبيري مس محمد قدر يكبلاوتا او كدماتا والله ساس ليه كرا محمد قدر كبلاوتا كدماتا سببته اني هويدي ابي مو او غلين بكاميرا دمك سو غلاي يعني وقت الدير كدي مركي اركين ان يعني ان ربا اني هوبغي اي تهي ادن اسكو ودا واي هي لكن هويدي ابي لبدو اي موقلين كاميرا مركي قابكي محمد قدر او ادو شقيسان كاميرا دا او ددك كلا دوونا بيرت بنادر سو بوقناي ايات سوره كا قادان طبعا سيدان دريميو مخا شروود او ددكاس يدين كدي دخيالو او هوشو قوبتان ولا هرتو كاميرا تا دور نوع دور وجي لهد دور وجيان او شقينا مر وا اروسيدا كدومنا مر ددكي ما سو روق قادنا مر نقفكي ادي اني wax walba mutaqana ay sheegal laha oo soo dalbado aan wax ugu sameeyna oo kaamirada ku shaqaleeyo kaamirayinka la xiriiro dabcan waxaan ka mid noqon doonaa macaamiishaadi sawir ayay noqonaysa in ay iga qaado waxa shuruud oo lagu xir doona oo xag lacag bixinto kale walaahi lacagta hal mar inaan wada dhiiba misal lacagta barbaan dhiiba sawirada markaad ii soo dirta ayaan dib aan lacagta kale kula soo wadaaga qaabke baltaas dadweynaha horta midas aan ka dhex galo yaani hadii ay tahay ma taqaan lacagta maqaaran dhiibta mise ayada aan dhiiba horta anaga sida waajibka ah oo anaga jacni shuruud no tala waxay tahay lacagtiina gibigeedna siid ma fahantay laakiin si qofku bilaadinka mihiisa hadii ay inta kale ma soo raadsay ay ta markino sawiradiisa loo si hagaaja lacagtana kala barka inta hayso iska dhiiba lama dhiibaayo qofka waa gartay maxaa caqabado aad kala kulantaa markaa wallahi horta caqabad waa kala kulmay qasab waa ma fahmuusa dadka hadaa dhahay lacagtii ii wada tuur waxay ku dhahayaan intay kugu imaayeen aniga ee dhikaar raahaysana beerta banaadiraana joogna yaani ma taqaan meeshaan aan ka shaqo galna ma fahmi jidda inta xiraa aan leenahay ha laakiin ayaga hadaa dhahay lacagtii noo tuur waxay ku dhahayaan intay ka soo raadsiina intay san ana hadda kor waxay u dhacday gabar waxay wadaatay afar cunug oo afar caruur ay wadaatay sawiranka qaaday marka ka qaaday waxay dhahday lacagta qaar intii turtay ay waxay dhahday inta kale marka xafadiga ku soo tuuray afartan aan wata allah iga qaado ku soo tuuray dhahday ajeeb ma fahantay marka dhawdi kale tan aan u tuuray oo yaacni sawirada aan siiyana taleefanka marka iga qabato waxay leedahay taleefanka ma leedahay maxay soo caanisa marka adiga sawiradii shaqadii oo dhan waad u dhameysatay waad u dhameeyay waa siiyay sawiradii markaas noo dhahday maxay soo caanisa taleefanka ma leedahay marka kalena way u jareeyay marka taas caqabadin oo u qaadan karna kiiska kula yaab badan oo aragtay miya ha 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 marka waxa kale oo nalu wadaagi kartaa oo kiis kale oo aad aragtay waxa ma qadar aan ku qosasho walaay kiisaska meeshaan iska waxyaabo la soo qabo karma waxyaabo wax yar laga soo qabso karma han waxyaabo badan aan arkay dad waxa arkay sawirada marka inta u hagaajidid oo u qurxidid ku dhahayaan sawirada saan kama rimin sawirada saan maxaa waay ma soo hagaajin ee sida aan ku qaado marka u dirti markino ku dhahayaan kuwana qurux badan kuwana maxay igu soo diriweey marka meelahan wax la soo qabo karmaan dhalinta kale ee aan hadda shaqaysanin iyo kuu shaqeeyo kuu xirfada iyo kuu kale maxaa fikrad ah oo kugu jira oo dhiirigelin ah ama tusaale ama aad siin lahayd oo cod soo jeedin ah wallaahi anigu waxaan dhihi lahaa mataqaana nin walba dhalinyara maanta intuu jaanis haysto oo waqti oo haysto ha ka faa'iidaysto oo mataqaana xirfad ma ahan lagama sugo mataqaana waaridka xirfad ku tabca lagama sugo macnihii dalka dowladda uu leeyahay dowladda wax karna dowladda mataqaana waxyaabahaas dhan lagama sugo xirfada nafsadaada waxa laga rabaa go'aan inaad ka gaari karto adiga nafsadaada ma taqaana inaa yaqni adigu wax u tabac karto walaa ani hooyada in igu dhiirigelin aabay igu dhiirigelin labadu ma ogoleen markaa soo galay faamusa xirfada markaa sameystana yaqni adartan macalaha meesha iskuul aan ku bilaabo markino yaqni hooyada maanta dil weydii ayada markaa oo haysta ana iska soo bixiyay laahir iskuul iskuulkii waa dhameystay hadda jaamacad waa bilaaw laakiin waa xirtay marka ee nolol maalmeedkaagaas ama waxbarashada haday ahaan lahayd ayad ku dabartay waxa dhan maasha Allah waa iskugu soo tabay haddii maanta xaaladiisa
waxaan wax ka weydiinaynaa bal xirfadan kamerada ee aad ku shaqeyso waqtiga aad bilaawday ma la wadaagi kartaa aad iyo aad horta xirfadan waxaan bilaabay 2019 ilaa jistiga ku jira xirfadan marka munasar ahaan ayay kaa bilaabataa kuguna dhammaataa mise munasar familka qof ka tirsan ayaad ka dhaxashay oo aad ka baratay sidaas aadna aad kugu soo biirtay oo aad u noqotay qof isaguna kamerimaan ah may wallaahi fikirkan la igu soo dhacay inaan kamerada soo qaato aan magaalkaas ka dhiciyo si ay beerta ku yimaadeen waa gartay munasar subaxii ilaa iyo habeenkii miyaa shaqaysaa wallaahi marmarka qaar subaxii ilaa habeenkii la shaqeeyaa marmarka qaarna waa jistii xilliyada toddoba saac mal iska soo baxnaa shaqada leh waa shaqada ku xirtaa dadka aad sawiraysaa maxaa shuruudood ku xirtaan wallaahi qof walba yacni si waadad waxaa jiro waa dhiisid lacagta iyo wadadir sawir markaa caawa kuusa dir markaa soo hagaajiyo dadka qaar saas ma yeelaan lacagta markaas xaalada iyo kalbar iidir madna kuu shaqaynaya kalbar iidir wixii kale hayso markaa sawir hagaajiya kuu soo diraa sharciga ma waxay tahay in lacagta kalbar lagu diro sawirada iyo hawsha markaa qabatana kadibna inta kale aada u dirtaa mise qof waxaa jira isaga guud ahaanba kuu wada dirayo oo maxaa isku aamintaan dadka aada sawirada ka qaaday adiga horta justin meesha yacni maamula leedahay waa gartay a maan justi haddaan sawir la guuyo ama la dhunto maamulahaasa loo imaana ma fahantay laakiin lacagta dii qofkii aan lacagta ka rabo hadduu la dhunto meel u aadaya ma lahan sifiican waakaasa marka munasar hawshan sidaad ii sheegtay muddo dhowr sano ayaad ku jirtaa 2019 aad bilowday waxaad sida hadda qiyaas ahaan 4 saneed waddaa maxaa kula yaab badnaa oo aada aragtay munasar ahaan oo markii kugu soo dhacda aad kaliga aada qosashaa ama aad la naxdaa wallaahi yani aan waxaa ila yaab badnaa horta maalmaha ka mid ayadoo tahay xataa ciid maaragtay qof customer ii yimaaday aa sawira ka qaadqaaday dhowr sawir lacagtii markaa u sheegay wuxuuhr ugu badatay waxga dhimo saas ay tahay xataa kumaadkeen maadaama macaamiishaygu ka mid yahay hayaan dhahe marku markaa xaafadda aad tagna sawiradii a hagaajiyey lacagtii sdir markaa markaas wuxuu dhehe inuu lacag iga maqan anaga kuu soo wada dira customer ahaan aamin macaamiishada ka mid ahay ii soo wada dir bishanteeda kuu soo diraa sawiradii ool markaa u wada diray bishanteeda inta la gaarin aawacay wuxuu dhehe shanta markii la gaaray soo wac shantii aa la gaaray talaafika mashquula laga saarin fahante qofkaas wuxuu ka mid ahaa customer markaad leedahay waxaad ula jeedaa dabcan macaamiisheedaamiishaada ood isku wanaagsantihiin dabcan waad is arki doontaan kulley oon duruufi inay iska jiraan aad dhici karta marka kiiskii kula yaab badnaa munasar ahaan aad aragta laakiin ayadoo duruufa jirta xitaa maaragtay xitaa talefonku ii qaban lahaa arrimahaasaa jiraan dhiila waxba kama qabaanayn laakiin talefonka in balow iga saar mashquul isaaro lambarka la daakaba anuu qabana codkiga markuu maqlo wuu jiraa markii baan karay waa ka aamusay aad u mahadsantay munasar cabdirsaaq sida kaa muuqatay xirfad laad tahay waxaa ku shaqaysaa kamera halka aan joogno beerta banaadir waqtigii kugu horreysay ee hawshan aad soo gashay ma sheegi kartaa wallaahi waqtigii ugu horreysay hawshan aan soo gala aa bilaabay wallaahi daadaho waxaa bilaabay 2019 bilaabay okay fikraddan ma dhaxal oo qof uu ehelka ka dhaxashaa mise waa fikrad adig kugu dhalatay kaliga mama ehel ma ka dhaxlay waxaa wax ani aag maskaxdii ka keensada waaye inaad iskii u shaqaysto muddadii aad shaqaynaysay maxaa kula yaabka badnaa oo aragtay wallaahi waxa igu yaabka badnaa aa arkay waxay ahayd qofaa inaad sawiro ka qaadid markaad sawirada ka qaadid wuxuu ku dhahaa maxaa ladhihi jiray sawirada nid aa u qurxisa adigoo saas u rafaada sawiradii qurxisay oo waxaa usoo dira sawiradan saa u rawi ma aha yaadina iga bedel sawiradii kadib waxaa suubiyey marka ilaahay markii sawirada uu qurxiyey waa u diray wuu iga diiday marka labaadkii waxaa qabtay sawirada orijinaala ugu bixiyey waa ugu diray waa ku qanaxay qofkii qaabkii aad ugu qurxisay ayuu ku qanci waayey anigoo caadi markaa u dirtan waa ku qanay waa ku qanaxay ilaa hadda taasaa ilaa hadda la yaabana marka waa dhacda la yaab leh marka xirfadan dhallinyarada kale ee aan xirfadaha lahayn ee ku sugan magaalada muqdisho ama dhallinyarada aada isku xirfadda tihiin maxaa dhiirigelin ah oo aad tala e ama tusaale aad u jeedin lahayd wallaahi waxaad horta kuwa isku shaqadana isku xirfadna waaba shaqaystaan dadka kale waxaa dhihi lahaa maxaa la dhihi jiray intaa xaafada joogi lahayd guriga aad joogi lahayd waxaa kuran adoo magaalada gashid aad shaqaysatid iskaa u shaqaysatid maxaas maa leedahay adiga maya maya waxbarashada wallahi waxbarasho niyo 2019 ugu dambeysay
جامعتنا ما هنقال إلا هذا مركز الظروف كل فاية إن حرفة دان قشيت وكدبنا أكو شقي سدنيا جري ما ظروف مدير ظروف الله مدير إيه أنا واحد جعل استي إنا واحد اللي جري واحد أنت أظني الرق إنا ما مو العكسي أبو العكسي خذ أكو شون أنت ليلت وحكور إن هذا شقي ستة وهذا العقل هو يجيو هذا ما أنت أن هل كان إنك جسوا تبيني أن أيه وحى أي كدم بيسك دي مركي مجال هذا مقدسي عاصمة ذلك الصومالية أي كسب بتين اللي يرى أدو فر بدن أو يجو أن وحر فت أو كشق يستأن لهن بل سقار كود اللي هنا أي ودن كود كني جبين أو أي ذلك تهريب كجبحين بل سأل اللي أنت أيه وحى يجو أن سدين إن أي ودن كود هو كشق يستأن حرفة جار وها أي أبورتين تنين واحد مودة إن أي واحد بدن كبدل الدون تر لأن يرى بدن أو يو فكرة ذك كل دون كقبي دل كأنه هو يو عبد القادر أكيلا ريس تي في مجال هذا مقدشو جود هنا الدعوة يا الورك وتكلم سؤالين تلفزيون كعالم يجا ريس تي في وانا ينتهي نبت كليو